aysan 8 sano aan u qabannay 8 sano nin farmaajo ka daba hadli karaay ma jiro waayo farmaajo wadan buu dhisaya qabiil ma wuxuu dhisay inaguna waxa rabtay inaad qabiil dhistaan oo axmed madoobe daba dhaqlaysaan axmed madoobe hadii uu soomaaliya dan kale yahay muu dhiso intaas dowlad uu soo haystay waa fidnada waa kansarka soomaaliya ay leedahay axmed madoobe arutaani sheeg axmed madoobe waa kansarka soomaaliya ay leedahay weeyaan waayo kansarka waa la jaraa farmaajaan waxaan war kansarkan ka jar meesha axmed madoobe waa kansarka soomaaliya ma ogolo soomaaliya inay dowlad noqoto wuxuu rabaa inuu halkaa uu maaragtay kenya ka dilaasho oo uu badda iibsado oo uu dhuxusha iibsado maxaa axmed dhuxul maxaa loogu bixiyey ilaan dhuxushu iibsanaye ogaadeen ow lugaha meel isugu duga qarsada marada hagaajista ogaadeenow lugaha isku qabta oo marada hagaajista cawradiina banaankaad soo dhigteen gadaahna soo wicinaya akhi war ha isoo wicinaya akhi aan dad ma soo qaban karay ha isoo wicina ogaadeenow marada idinka baylahdaye bal lugaha isku qabta hablaha waxaa la yidhahnaa lugaha isku qabaa la yidhaha sayna cawradu u baylihin lugaha isku qabaa la yidhaha ogaadeenow lugaha isku qabta arrintan ii sheeg meesha kililka isku soo ururiya halkan iska kaalaya oo halkaa maaragtay dhaantadaan ka ciyaaro ma shaqaynaysa jubbaland dambe oo dhaanto ka ciyaartaan wallahi inayna jirin arrintan ii sheeg axmed madoobe waa kansarka soomaaliya ay ka degi weyday kansarkaana waa la jarayaa farmaajaan u sheegnay oo jarnini kansarkan waa jaray maanta waa lagu sii qulqulayaa waad arki doontii beri aroorta ilaa maaragtay ilaa beri ama saan dambe waad arki doontii waxa laga soo dhalaalo kansarka farmaajo ha jaro annagu kansarka waxaan leenahay farmaajow war kansarka soomaaliya waa axmed madoobe ee jar baan nidhi annagu mar hore anu mar horaan usii sheegay mogta intuu ninkaasi joogo soomaali dowlad ma noqonayso arrintaan ii sheeg axmed madoobe intuu joo war bal u fiirsada axmed madoobe inta madaxweyne ee soomaaliya lasoo doortay waa imisa intaba wuu haystay intaba wuu haystay intaba mid uu heshiis la ahaa ma jiro yacni waa kansar kolkaan leeyahay anigu axmed madoobe waa kansar run a weeyaan anu been maa waxaan sheegay axmed madoobe waa kansarka soomaaliya war cabdilaahi yuusuf uu haystay allah yarxamu war cid uu dhaafay ma leeyahay inta soomaaliya loo soo doortaba axmed madoobaa ku dhegan sheekadu waxayna ka dhammaana axmed madoobe iyo dowladda ay saysta axmed madoobe iyo dowladda halka isla maray war axmed madoobe waa kansare farmaajow soo qabaan farmaajo wuu imaqlay kansarka adeer naga jar farmaajo ilaah haddaad taqaani farmaajo waan kuu ducaynaynaa farmaajow duco culus baan ku siinaynaa wali weliba duco yar maaha odaygana axmed bashiir wuxuu ku siinayaa duco weyn baan weliba kuu soo dirayaa war adeer ummaddan masaakiinta ee soomaaliyeed ee rafatay 30 sannadood ee bilaa dowlad noqotay ee maaragtay caalamka ku dhex ooyaysa hableheedii meel kasta qaaqda ka hayaan ubadkeedii meel kasta qaaqda ka hayaan axmed madoobaa waxaa u geystay war adeer farmaajo duco haddaad rabtid axmed madoobe ka jar meesha axmed madoobe waa kansar soomaaliya way dhismi haddii axmed madoobe la qabto maanta waa lagu sii qulqulayaa harimo cad baa qulqulaysa maaragtay ma waxba nii sheegtay war dee adeer farmaajo wuu isdhisay adeer runtaa doonaysin ma farmaajo wuu isdhisay military qaali ayuu haystaa maanta militarigiisa waxaa la mooda militarigii maraykanka oo kale la mooda wallahi bila action anshaxooda iyo maaragtay tababarka la siiyey waxay moodayaan kuwii qabiil qabiilka ku diray ma aha taa maanta maanta harimo cad bal absluubta ay leedahay daawada war kuwii kale magacooda iga soo sheega maxay ahayd kuwii kale iga soo sheega mag war hay magacyo badan baa loo bixiyey harimo cad baa loo bixiyey ee maxaa la yidhi war magacdii kale anu harimo cad umaan ka xasuutaaba balukaadiyo anshaxa ay leeyihiin maanta waad arkaysaan soomaaliyay ogaadeenow dhegayso cadan baa la iniga heesayaa ogaadeenow axmed madoobe axmed madoobe axmed madoobe axmed madoobe wallaahi inaadna arki doonin danab ha danab bal aad dhegayso
أحمد مدوبي وا كانسر كالصومالي وانا لقبت كانسر كي والا قويي مع وسلي دي باكو قل قليسة دانا باكو قل قليسة مع إمسان مؤلية صوتر نادي قرقر باكو سي قل قليسة هاريما عد باكو سي قل قليسة بري أما ساهم دنبي صومالي يقول قول إياد هليسان ورعادر إلا قور ما إيا مارك تهي بوكانجيف لنقونا يا Somali ila gormay bukanjif noqonaysa maanta bukanjif ma maanta Somali Allah yizek farmaajo dawlad buu sameeyay military buu sameeyay maanta Somalia saaxadda caalamkay dib ugu soo noqotay akanna xoo nafta wa anuu runtaan ni sheeg kanna xoo nafta wa farmaajo 8 sano ee soo socota waxaan rabnaa wadanka badiisa irkiisa inta oo dhan saatalayd inay dirato Soomaaliya oo cirka u dirato saatalayd ay ku qoran yahay Soomaaliya in la dayax la soo duldhigo 20 sano ee soo socda iyaan rabnaa inaguna Axmed Madobe ala dhuxushan shidanayna adeer dhuxul ma shidanaysan waxa la idin soo gelinayaa gaaska dabiiciga la idin soo gelinayaa oo sidanaysan dhuxul lowaad ka marmaysa ogaadeenow wake up is wani laba mid dooro ama Soomaaliya dooro ama qabiilka aad meesha la ma wareegaysanaysiin doorta Axmed Madobe iyo Soomaaliya kala doorta waa nimanka ogaadeen maqla ama Axmed Madobe doorta ama Soomaaliya doorta labada mid inaan Soomaaliya dooranay waan ognahay inagu qabiil baad wadaan meesha waraadir qabiil kama shaqeynay meeshan meeshan dawladnimo ma shaqeynaysa qabiil kama shaqeynay walaa mareexaan walaa isaaqe walaa habar habar walaa intaas oo dhan ma shaqeynaysa Soomaaliya oo mid ayaa shaqeyn doonta waad arki doontii guuleysanaysa weyna guuleysanaysa Soomaaliya weyna horey way guuleysatay farxadda soo socota ama bari ama saaxadna bayaad maqli doontaan Kismaayo waa la hareereeyay dhinac kasta waa laga joogaa dhinac kasta jabhadii ogaadeenka ee kil kashan aad ka timid dhinac kasta laga maray waa ka wax weyn ciidankii Abdiile weyn ciidanka meesha ay ku haysteen baradagayso dhinac kasta waa la iniga maray haddaad weliba isdhiibi weydaan ilaa kil kashan aad waan u fasaxaynaa farmaajo daciidba kama horjoogsanayso waraa farmaajo aanay maqal kil kashan aad soo gal hadragayso Abiy Axmed waa saaxiib ka adeeg farmaajo iyo harimacad iyo maartay gorgor kilil ka shanaad bay wallahi imanaya wallahi iga qor hadalka ila kilil ka shanaad bay soo galayaan harimacad da iyo danab ka arkaysiin Axmed Madobe waa la iskala imanaya Axmed Madobe horey waa khalas uu na daayay waan u duceynay ma ogtay u duceeyo si fiican ugu duceeyo een haraaga ka soo hada Axmed Madobe waxay soo galayaan kilil ka shanaad waan garanayaa hadda meesha la wax tireen waa ogaadeen ya tireen ma waa ogaadeen ya tireen ma wallahi way soo galayaan harimacad baa soo gali ama rawo haystaan harimacad inay Ethiopia gudaha u soo gasho kilil ka shanaad oo ay maaratay qofkay rabata ka qabtaan wallahi amar bay u haysta anaana u saaxay mutafaqun alayhi isdiiba dawladnimada Soomaaliyeed ha ka hor imanina dawlad baa la dhisayaa gaas baa la idin soo gelinayaa een ma aragtay waxa la idin sameeyay dhuxushana shidanaysiin waad ka reysanaysaan gaas dabiici ah la idin soo gelinayaa dhuxul dambe ma shidanaysaan haddaad dhuxushana inaad carabta u iibgeynaysaa aad barateen gaas baad iibgeynaysiin bal dhagaysaad kolka ogaadeen oo labada mid kala dooro Somalia Republic of Somalia iyo Ogaadeniya labada mid uu kala doorto labada uu baa idin banaa Axmed Madobe iyo Somalia oo maarta cageeda isu taagta labada mid kala doorta hadda taa sameyn weydaanse harimacad waxay joogtaa goday harimacad iyo gorgor waxay joogan jigjiga ee maarta cid ka hor joogsanaysa male saaxiiba la noqdaa abiye waa saaxiib hada ciidankii baa la isku darayaa balle ciidankii saddex dowlad waa la isku darayaa balle ciidankii Eritrea already aan Ethiopia lagu daray
laba jeneraal baa loo sameeyey ciidanka soomaaliyana waxaa lagu darayaa maaragtay saddexda dowladood waxay yeesheen maaragtay quwad military bay yeesheen oo ciidankooda waaba isku darsanayaan maad dhegayso jeneraal soomaaliya jeneraal eritriana jeneraal etoobiya ayaa xukumayaa layidhi oo ciidankiiba waa la isku daray maad dhegayso kolkaana waxaa la hadhaaga axmed mudobe ka soo hadhaa waxaa lagaga daba iman doonaa ilaan meeshay ku soo ururayaan waan iska garanaynaa already waa halkaa waxay ku soo ururayaan halkaa ayay shilaabay usoo jilaaf qaadanayaan harimacad way ka daba iman wayna qaqaban waxa weeyaan jubbaland maaragtay berimoysaan dambe waa lahayaa meesha maxausleedu way wada gashay farmaajo allahay barag farmaajo waxaan leenahay guulayso sideedda sano ee soo socota madaxweyne farmaajo sideedaa saneed ee soo socota inaad ma aragtay dayax gamceed ay soomaali leedahay cirka u dirtaa la rabaa iska dhaaf wuuna samaynaya intaa wuu samaynaya intaa kolkaas soomaali way guulaysatay inta qabiilka la socota ina qabiil dambe oo soomaaliya ka shaqaynaya wallahi ma jirin wax qabiil anaa ree hebeliya sheekadaasi ma jirayso ha waxaa la rabaa republic of soomaaliya oo quwad leh talarabo waa taa baddeeda xaslata wixeedoo dhan iska xaslata ogaadeenow maradu yayna iniga baylihin maradu way iniga baylaysan tahaye marada lugaha isku qabtaan idinleh aayar axmed madoobe iskaga daba hadha axmed madoobe wuu idin galaafan doonaa maaragtay haddaad soo gashaan maaragtay soomaali statena harimacad way soo galaysaa somali state wax ka hor joogsanaya male cid u diidaysa male labada wadan waa saaxiibo labada wadan ciidan bay wada leeyihiin farmaajo haddii uu maaragtay ay nimanka hadhaagaas soo galaan dhinacan iyo somali state si directay usoo galayaan faraha saasaa lagu qaadi ha ayan haddaad yaad maaragtay aad haysataan chance chanciga ka faa'idaysta ogaadeenow isdhiiba oo maaragtay dowladda soomaaliya isu dhiiba haddaad taa samayn weydaan laakiin hooyay baybay nii xigi doonta anutaa nii sheegtaa weyaan ha odaygan axmed bashiir kolley anugu waxaan aragtidaydaan ka hadlaa ogaadeenow meel halisaad joogtaa aayar isdhiib dowladda soomaaliya isu dhiib oo ma aragtay faatixada iska akhriso soomaaliya 4.5 u kala qaybsatay dhinacaaga ka qaada qaybtaada maaragtay aayar nabadaada qaado haddaad nabadaa qaadan weydaan ood axmed madoobaan anagu daba soconayna dhuxushayadan iibsanayna imaaraadkan dhuxushayada geynayna haddaad leedihiin dhuxul dambo la iibin maba jirtaba hadii geed haddii ninkii gooya waa la xidhaya ha hadda gaas dabiici uu soo gelinaya farmaajo gaas dabiica la keenayaa ood shidanaysaan maaragtay dhuxul dambe ood aad maaragtay carabaha u iibgeysaan ma jirto axmed madoob axmed dhuxul la qabay ha wuuni daaya axmed dhuxul kolkaa anagu waxaan leenahay guul soomaaliya waan u ducaynaynaa insha allah farmaajo garabkaagaan taaganahay hiiliyoo baan ku siinaynaa maaragtay wax ku dhibi karayaa ma jiro xagga kililkashanaad wixii usoo baxsadana directi waad iman kartaa yaa kuu diiday waddankaadaa iska leh baasaboorka la sameeyey maaragtay waad aragteen maa baasaboorka la sameeyey baasaboorka ethoobiya eritriya iyo maaragtay soomaaliya ay wadaagayaan waa baasaboor kudhaata kolka ciidanka soomaaliya directi bay adsaba iman karaan cid u diidaya male adsaba iyay iman karaan ciidanka soomaaliya gorgorkaad arkaysiin harimaadka arkaysiin waxay iman karaan adsaabay iman karaan cid u diidaysa male waa waddankoodi ha inta soo baxsaday axmed madoobe ka soo baxsatana gacan kulul baa lagu qabanaya gacan kulul imigaba waar nimankii cabdiile baa meesha joogaa layidhi ka baxsada aar ka baxsada meesha aar iskaga yaac meesha walle waa la ishelay saaxiibow waa la ishelay ogaadeenow hadda tashada oo maaragtay aayar dowladda barakaysan maxamed cabdullaahi farmaajo inay isgarab taagtaan baa loo baahan yahay taageera heli hoos siisaan baa loo baahan yahay taa waa inaad samaysa haddaa taa samayn weydan inkaar baa inagu dhici wallahi inkaartaa tblf ku dhacday yaa inagu dhici ilan tblf inkaar baa ku dhacday waa ka meel kasta juntada lahaya ma ogtahay yaana juntada soomaalida laydin odhan ogaadeenow anuu haddaa nii sheegaya ha aayar waqdan iska dhaafa iyo facebookan aad la soo galaysaan sheekadu way dhammaatay axmed madoobe waa la qabtay maaragtay jubbaland waa la qabtay aayar ma aragtay han inii ducayno oon laa ogaadeenka yaasiinka ku akhriya oo maaragtay jinka ka saara jinkaa niga saarayna yaasiinkaa nigu akhrinayna moogta axmed madoobe jinkiisii baan iniga saarayna intaan yaasiinka akhrino ha axmed madoobe jinkiisii yaa niga saarayna waayo jin buu leeyahy baa la yidhi odaygu moogtahay ha jin buu leeyahay buu dadka dhex dhigtaa baa la yidhi kolkaa yaasiinkaa laydin saaray qur-aan saar baa laynagu samaynayaa maaragtay beesha ogaadeen maaragtay aayar isdejiya soomaaliya wax la qaybsada
جمهوريه الصوماليا ياد كميتين جمهوريه الصوماليا لقيب صدا او ما عرفتي بارك الله بالفرماج لها تاسع نقود لنا نافاسدي نافا مع محشونيسد مسكا نانغو سامي داديني وام حسين نوطن خاص سوق بالكو كويا لاي بالك تيغي سوستا دو كويا لاي بل هوس ير ايج مرمر بو حلاباي مرمر بو ددك كحلابا موقت مرمر واحد حسستان كل كل كادينيون بابا لحسستان مرمر موقت ها عدو غبره ان ساتريد ما عدو غبره ان ساتريد وا لغا فيعنيا مرمر بالك وا ليلوبا موقت اني قودت مركان كادينيا حسستا ورت بالك لوي كويا لا يا اي بل هوس ايج بالك غبري اسكداف عيبت علي عيب عليك ايبي تعال ها اورن سدا ها هادل كلا دي وا ديغا سور جيتسنتا ان كرتا وان ماركتي ان فرماجو ان ماركتي ان شاء الله بيش عالم كا غرب تاغن ان فرماجو ان افريكو دم افريكان يونيون وي غرب تاغين ها فاطمه بل هوس يري كل كل بو لاباي هوس يري مرمر بوسكا لابا بالك موكت بل هوس يري فاطمه مرمر بو لاباي كل كادين كادي كوين محمد حسن كريس موكت منو كاد كاديده اي كو قبطو ماد غنيس انو كوغو يالا بال بل هذا اسك دغ فاطمه بل هوس يري ساكا وا يباسي وحبا يرسي بل هوس يك بال ان كل كا ادي كوغو سي ديرانيه عيب عليك ها ودن سلاس لما يدا اساس كل كا ان واخ ويان ان واخ لنا دوله سوماليا الهي با او كين محمد عبد الله فرماجو الهي با ما ارغتي اركا اوغو سو دجيه بركه و عيتان كنيو ورما سو قبن كره دد نغه دافا نيميون wiitaan ma aanu ma aan ma qabanayo wiitaan haday soo wacdaan waay guri kulkan joogan soo qabtaa dadka moogta kulka farmaajo iyo maan waxaan leenahay dawladda Soomaaliya ilaahay hore aan maareeytaa barakee horeyna u soconaysa kansarka Soomaaliya waa la jaray dhaqtar baa u yimid kansarka si fiican u yaqaan Axmed Madobe kansarka Soomaaliya uu aha kansarkiina dhaqtar baa u yimid waa la jaray dawa la dooyay baadrigiiso Axmed Madobe kansarka Soomaaliya uu aha kansarkii laga jar maanta waa la dawoobay kismaayo waxa la qaban doonaa bari aroorta ama maarte maanta ahaanba waa la qaban doonaa gorgor een maaragtay arima cad wixii oo dhanba halkaas loo yaa la tagay een maaragtay waa la qaban doonaa insha Allah guul bayna ku tanbaynaysa baasho dadayso wiilasho ogaadeen een adar ya jilkiina gurta ama maaragtay xagga dawladda Soomaaliya u soo kaca tiknikada adaystiis ka soo dhiiba maaragtay ma shaqeynayso haddii saaxajisi iyo waxbaan sameeyna ma shaqeynayso kil kashanaadna ma soo gali kartaa haddii kil kashanaad soo gashaan ida ku gorgor amar buu haystaa inuu kulka shan soo gal magal hada war farmaajo magal gorgor ii harima cad amar bay u haystaan inay kulka shan soo galan haday maleeshiyoon warniyo hay soo wicin yaa la yaqaan war hay soo wicin oo cidan kaga dhaafa farmaajo amarka waad haystaa oo ma aragtay hadii ay soo galaan maleeshiyadka kulka shanad ciidanka gorgor directive ay u galayaan idka cilmi karta ma jirto kul kashanad ila goday bay tagayaan ila waxay imanayaan aan baashi ila jigjiga ila harar ila sabe imanayaan ciidanka gorgor amar baa haystaan di ha amar baa haystaan kolka wax soo baxsan kara oo iman kara meesha ma jiro ogaadeen oo imigaan in ma idin sheegay isdiiba nimanka meesha joogay maleeshiyaadka ee qabiilka ku urursaday ee ogaadeen baan nahayd haya isdiiba oo ciidamada gorgor isu dhiiba ciidamada harima cad isu dhiiba alla yaqaanu ninkaniga qabta war ninkaniga qabta ya la yaqaan war isdiiba ee Soomaaliya la idin ma taabsanayo maanta hadaa isdiibtaan dawladda Soomaaliya dawlad dadka laysan ma aha waa dawlad marka isdiibtaan jarnaalkiis diibaad arkay si loo soo dhaweey si sharaf iyo isba la idin soo dhaweeynaa oo la idin leeyahay ku soo dhawaada dawladdiini ku soo dhawaada dalkiini ee waxa tiin ubadkayaga dhalinyartiyada ba tiin dawladda Soomaaliya gacma furan bay ugu soo dhaweeyaysa idin ma leeynayso isdiiba hubka ku wareejiya arimacad ku wareejiya gorgor hubka sida u wareejiya cid idin taabsan kartaa ma jirto waayo ma ninka hubka soo dhiga waxba la idin ma oranayo waayo ikhtiyaar bay leedahay maanta Soomaaliya dimuqraadiyad ba ka dhalatay xuquuqda bani'aadamka la ilaalinaya ciidanka gorgor waa ciidan asluub leh maaha ciidan maleeshiyaad beeleed maaha ciidanka gorgor ciidanka arimacad waxaa lagu soo tababaray turki iyo dhulkaas lagu soo tababaray waxaa la baray humanitiga iyo la baray sida uu kuma tooganayaan no abadan inay ku toogtaan gacanta mar haday ku soo dhigaan kuma taabanayaan kolka ayar isdiiba maleeshiyaadka meesha isku ursaday jubaland aan maaragtay aan maaragtay inaad isdiibtaan hubkiina ku wareejisan dawladda aad ku wareejisan nabadiina qaadataan
ayir hadaad doonaysid ciidanka aad ku biirtaan, hadaad doonaysid booliiska laydiga dhigayo, maanta soomaaliya sidaa weyaan. Haddaad tidhaahin laakiin lugaan firix firix ka siinaynaa oo xagga iyo goday dhulkaasaan firix firix u siinaynaa, dee harima cad goday lagama horjoogsanayo, gorgoro lagama horjoogsanayo, waa caadi bay tagayaan. Ha caadi fiisa ma rabaan, amar ma rabaan, waa isku mid. Meesha dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya waa mid, maad dhegayso. Kolka ayar way galayaan, wixii halkaa u baxsada waa la soo qabanaya. Ayar isdhiiba axmed madooba galbay, maaragtay insha allah maaragtay soomaaliya guul baan u rajaynaynaa. Maaragtay soomaaliya way guulaystay, been ha isu sheegina. Sideedaa sano ee soo socota, madaxweyne cabdullaahi farmaajo waad madaxweynaha republic of the somalia. Sideed sano weyaan, afar afar sano iyo sheekad ka sheekaynaysa, waa sideed sano weyaan. Maad dhegayso naa maxaa ku helay faadumo? Ha faadumo isagaaji, hadda waad isagaajisay. Haya hadda waa iska, hadda saa doontaad u xoranaysaa, waad isagaajisay moogta. Kolka dowladda soomaaliya isgarab taaga, maaragtay heliyoo siiya af iyo adin, intaba waa inaad heliyahoo ku siisaan. Haddaad rabtid ciziga soomaaliya ay leedahay, maaragtay sharaftii dowladnimada soomaaliya, haddaad rabtaan af iyo adin intaba isgarab taaga soomaaliya. Haddaad isgarab taagi weydiin, dee maaragtay haddii tole farmaajo iyo maaragtay dowladdu way ka baxaysaa iyadu sheekadeeda. Waayo maaragtay waa dowlad adag maanta. Maanta cid u hanjabayn ka hanjabi karta u caga jugleyn karta never ma jiro. Kenya waa kaad arkaysiin, cabsi bay qaxootigii soo saaraysaa, ilaa qaxootigu ay ka baxo. Maxay qaxootiga u sheegana masaakiin weeyaane? Yaa dee waxaa laga qabtay dilaaliintii Kenya, waa la qabtay. Farmaajo waa balaayo moogta, war farmaajo maanu i dhegaystaa baa dhaa moogta, war farmaajo waa balaayo. Dilaaliintii Kenya oo dhan buu qabtay moogtahay, kolkuu qabtayna Kenya waxa alla waxay la hadashay kolkay weyda waxay tidhi qaxootigu wax naga baxaan bay tidhi. Kolka anagu waxaa leenaa guul soomaaliya, maaragtay waan isgarab taagaynaa. Farmaajo allah yacizak, maaragtay nimanka maaragtay militariga soomaaliyeed ee waddankooda isu istaagay, hambalyaan idin leenahay. Harimo cad bay noqotay, maaragtay gorgor bay noqotay, war hambalyaan iisoo diraynaa, waryaadeen hambalyaan iisoo diraynaa, war waddankii cizigiisii waad soo celiseen. Waa nimankaa tuutaha xidhan ee maaragtay gorgor harimo cad ee wax kasta leh magacay doonaa lagu sheego, waxaan inii soo diraya anigoo axmed bashiira, wallaahi hambalyo kashkiya laabta ka soo gooday baan inii soo dirayaa. cizigii soomaaliyeed lahayd ay soomaaliya lahayd waad soo celiseen already. ilaahay aydin xafido. maaragtay kolley waad ducaysan tihiin, maaragtay dadaalka halkaa ka sii wada. waxaa la wixii dhib keenaya gacan kulul ku qabta, waddanka ilaaliya, maaragtay kala dambaynta. soomaaliya in la soo celiyaa loo baahanya. dhuljiif dambi ma jiro, adaa dhuljiif baad barateen. fadhi ku dirir abadan inuuna jirayn fadhi ku dirir dambe. maaragtay dowladda soomaaliya way hana qaaday. insha allah waan u ducaynaynaa maafiya dambe lagama arkayo soomaaliya. maafiya iyo burcadbadeed iyo maaragtay qarax iyo balaada waa laga nasanayaa. adeer niman baa tuutaha u xidhay oo soomaalinimadu ka dhaadhacsan tahay, waddaninimadu ka dhaadhacsan tahay, iyaa maanta tuutaha u xidhay. rag iyo hable iyo wiilalbale iyaa u xidhay. cid ma aragtay maanta ishortaagi karta soomaaliya, wallaahi inayna jirin. been ha isu sheegin ogaadeenow, ogaadeenow isdhiib isdhiib isdhiib. anu taan kuu sheegi taawiya kilkashanaad baan ku soo ururaynaa. haddaad tirayn hadhowtoone wallaahi waa laydin ugaadhsan. anu taan nii sheegi inta hadday goori goor tahay. iskay looba axmed madoobe, waa ni saaraynaa qur-aanka si fiican baa nii saaraynaa. jinkii axmed madoobe ni dhex dhigay waa niga saaraynaa, oo qur-aan baa nigu akrinaynaa, yaasiinkaa laynagu akrin, kutubta culimmadaa laynagu akrin, jinkaa waa laynaga saari. maaragtay dowladnimada soomaaliyeed waa inaad qaadataan baan lahay. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. intaasaan nigu soo gabagabeeyey, ha cadhoonina. maaragtay dhuxul dambood maaragtay dhulkaa laga iibsado ma jiraysa, geed dambood laguba